عدادتي لهذا الشيخ هو ما استيكشين استيكشين بقبو يا وسوكا شي بيرا ما تشران لازم ما هاي لاد بيكو استيكشين تبع يا تشو قاك مصوش الله استعمالك ويستيكوني وحاو كستود هي شغل صحراني كايدة استقطري كرتو واستيكشو حتى أدو بيها هيليكرو بيه أي ميشن يا لان انت تسكده يسو أيام وراغ ذا كريه كويس تشون كرتا سنوذا زيب عروق هما ما أها استيكشادة لو استعماله وراغ ذا مسخوش لو استعماله مركي بيه اللواية كريه ما أها مركي بيه اللواية سيدة طيموكو كاللابيد ما ايوا خيار أدو بيه هلكا يا لان بانتا تسكده يسو أيام وراغ ذا كريه كويس تشون كرتا garahan waxay anfacaysaa oo aad u anfacaysaa dadka ku nool wadamada inta badan musqulahoodu ayna lahayn ba ayna biyo lahayn inaad caagad qaadato oo caagad soo dhaansato adan uma baahnid oo ku istiichooto uma baahnid waraaqda isticmaal haday saxarata inay isaga ingeji haday kaadi tahay inay isaga ingeji waadna istiichaysato oo bas khalas ama wiisiiso ama gabagabiiso بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أرنت كه الله يستيش كما لقو استجاي سنكرا كليب كاسي وان دقى استي وانا الله إيسو درو ضد بضم بإلى سوى ذاقي وحاوي استنجاه مركا لقاه الله يستنجاي سيقا istinjeysiga wuxuu ku xasilaa biyaha waa lagu istinjeystaa waxa kale inta lagu istinjeystaa oo istinjuhu ku xasili shay kasta yaani kullu jamidin daahirin qaali'in lin najasa shay kasta oo qalalan haddana daahir ah haddana najasada goynaya haddana shay la xurmeynaya aanan ahayn shayga shuruudda leh qofka hadduu isticmaalo magacii la rabo ha loo bixiyo ama tiish ha la dhaho ama kartoon ha la dhaho magacii la rabo ha loo bixiyo istinjihi baa ku xasilaya maxaa looga jeedaa marka kullu jaamidin jaamidku waxa weeye shayga waa inuu qalalan yahay oo marka hadda biyihii ayagu halkaa dhig malabkii iyo caanihii iyo waxaas dareeraha ayaga lama isticmaali karo maxaa yeelay jaamid ma aha waxaan biyaha ahayn baa ku baxay haddana shaygu waa inuu daahir yahay baan leeyahay waxaa ku baxay shayga najaasada ah oo digadii oo kaleentii lama isticmaali karo iyadaa min najaasa haddana shaygaasi qaaliic lin najaasa najaasada waa inuu goynayo bimacnaha xanaf iyo qiro nijaasada uu ku gooyo waa inuu leeyahay waxaa la diidan yahay dhalad oo kaleento waa sibsib dhaladii oo kaleento qaruuraddii ama mutuleelkii qeybtiisan sibsibka oo hore ee kaleento ama shay daadaadanayaba markaad kor iskaga soo tirtid wixii markaad dahdid ayuu daadaadanayaayo xubnihiisii iyo ajzaadiisaan xiriirin waa sida ciiddoo kaleento kuwaasi ma gudayaan laakiin shaygii xaraf uu wax ku jara leh shay jilicsanna aanan ahayn jilicsan tiishta adag oo kaleento hadda ama kaartoomada adag oo kaleento way gudayaan shaygu waa inuu rakaawa iyo jilicsanaan waa inaynu ku sugnayn jileec waxbana una jari karin shayga noocaas shuruuddaas haddana waxaa loo shardiyaa waa inuu shaygu muxtaram ahayn shayga hadduu muxtaram yahay oo seeca kutubta sharciga oo kaleento aalada sharciga lagu gaaro sida naxwihii iyo sarfigii waxyaalaha madcuumka ee la quuto canjeeradii iyo muufadii iyo waxaas lama isticmaali karo marka shaygan shuruudda noocaas leh ama tiish u bixi ama kartoon u bixi ama magac kale u bixi hadduu yahay ashyaada noocaas ah
dhagixii buu la mid yahay oo marka la leeyahay shuruudu ijzaa'il xajari oo kale xajarka kitaabta ay sheegayaan dhagaxa ay sheegayaan dhagaxa naqaana basa looma jeedee kullu jaamidin daahirin qaaricin kayri muxtaram baa loo jeedaa shay kasta oo shuruudda hadda aan soo sheegnay laga helay baa loo jeedaa masalada horta waa saaso tiishta waa la fiirin un hadday shuruuddan keensato ooyna jileec aada u jilicsanayn ama qofku intuu isku duuduubsado oo xoogaa adkeeyo uu isticmaalo jaasadii saa uga jarayso way gudaysaa oo wuxuu la mid yahay biyihii oo kale intay la mid yihiin masalada hore waa taa masalada labaad dadku waxay biciisadeen oo la yaaban yihiin adigoo biyihii haystaad isticmaali kartaa waa sax arrinkaasi qofka isagoo biyaha walow badda qarkeedaba ha joogo webiga qarkiisaba ha joogo isagoo webiga qarkiisa jooga ayuu dhagaxa iyo arrimaha aan soo sheegnay jilifta iyo geedaha iyo qoryahaas iyo ayuu qofku ku istijaysan karaa hadduu rabo biyuhu isticmaali hadduu rabana tiishta adag ee soo sheegnay iyo dhagaxa ama ashyaada kale la midka ah ee shuruudda aan sheegnay fuli oofsaday ayuu isticmaali karaa ee ma aha markii biyo la waayo in kuwa loo gudbayo oo qofku dhagaxiiyo wixii uu ku istinjaysanayo ma aha sida fadliga badan laakiin waxa weeye inuu labadaba israaciyo oo marka hore najaasadii wixii soo baxay uu ku tirtiro dhagaxii iyo tiishta adag iyo kaartoomada adag iyo uu isticmaalo iyo jilifta iyo inuu marka hore ku tirtiro kadibna biyihii uu raaci waa sida fadliga badan ee fiican weeye laakiin hadduu midkood ku gaabsado waa arrin u bannaan arrin qofka loo diidayo ma aha marsha noocaasa dadka loo sheegayo in shuruuddeedina la raaciyo si dadka inu uu kadsoomin sayna dadka ugu kadsoomin wixii shuruud ah oo shaygan uu leeyahay in la raaciyo ee dadkii haddii un shay loo sheego si koobano loogu sheego way boodayaan qaarkood baaba aada ugu fogaanayo qofka saa yidhi marka shayga wuxuu leeyahay oo laga maarmaan ah oo marka loo sheegayo in la raaciyana meesha way ku jirtaa intaasna waxaa weeye waana aan farahayo wabillaahi towfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.